keenoo meesha nafar nafar isaaqa meeshuu dego ama joogo ku nool yahay oo neefsanaya de mayd sheegi mayo mayd sheegi mayo shaqsi neefsanaya meeshuu joogo isaaqa ilaahay ka dhigo cali sabiix iyo cartan allah ka dhiga qaysada fariin baan wadaa fariinta isgaarsiiye kan hurdo u geeya ka soo jeeda tusa isgaarsiiye shargareey shalay haddaa ku dagaalami jidhay adoo qaris qaras laya jamaahiir oo qorigiisa wata asagoo gatay dagaalka meeshuu raba ka gala markuu raba seexda